way waxaa maanta nagu soo booqday xarunta deegaanka Soomaalida wafdi ka socday European Union-ka oo midowga Yurub oo hogaaminayay ku-xigeenka European Union-ka iyo mas-uulka u sarreeya hay-adda ECO oo u qaabilsan dhanka gargaarka bini-aadamnimada ah iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiin ka tirsan European Union-ka iyo ECO wafdigan oo runtii marka hore kuwa kulan xafiiska madaxweynaha kulanka ay la qaateen madaxweynahana lagaga wada hadlay xaaladda guud ee deegaanku sugan yahay, isbeddelka ka dhacay deegaanka, marxaladda hadda uu ku sugan yahay deegaanka, iyo sida ay tahay in loo jeegtooyo isbeddelka. Saad la socotaan deegaanka, isbeddel baa ka dhacay 2 sano ka hor, maadaama dhibaatooyin badan ay jireen deegaankana ay inta badan saameeyeen mushkilooyin, yacni masiibooyinkan sida isku dhaca ama khilaafaadka ama garanaysaay masiibooyinkan dabiiciga ah saameyn bay keeneen. Saameyntaasoo runtii dad badan oo deegaanka yacni jooga ku samaysay barakac, barakacaasoo sababtay in dad badan ay xiryo ay magaranaysaan xiryo lagu hayo ilaa 890 in ka badan oo qof oo barakacda deegaanka ku sugan, ilaa 300 oo yacni goobaha dadka ay ku jiraanna ay ka jiraan deegaanka. Marka waxaa laga wada hadlayaa xaaladda guud iyo arrimaha la xiriira dhanka barakacyaasha iyo sida wax looga qaban lahaa. Runtii waxay iyagu noo sheegeen in garanaysa xogtaas iyo kala warqaadashadaas ay qaateen ay noqon doonto mid hadda kadib qorshayaashooda inay ku saleeyaan iskaashiga ka dhexeeyey European Union-ka iyo dowlad deegaanka Soomaalidana la sii xoojiyo. Sidoo kale waxaan booqanaa xerada Qoloji oo ay ku sugan yihiin dad ka badan 14,000 oo qoys oo runtii muddo 5 sano halkaas ku jiray, dadkaasoo inta badan kasoo barakacay gudaha Oromiya maadaama xilligii isku dhicii Soomaalida iyo Oromada ay jirtay, kuna sugnaa meeshaas muddo 5 sano. Iyagana waxay la kulmeen dadkaas barakacyaasha ah, way ka dhegaysteen, waxay u sheegeen dadkaas inay rabaan in deegaankooda ay si xor ugu noolaadaan, isla markaana loo abuuro nolol deggan oo ay ku noolaan karaan. Waxaa sidoo kale la kulmeen dadka deegaanka ee soo dhoweeyay barakacyaasha. Dadka runtii waxay sheegteen dhibaatooyin xagga deegaanka ah iyo culayska ay ku hayaan dadka barakacyaasha ah, isla markaana waxay codsadeen si u dhaqsaha badan in ma garanaysaa dadkaas barakacyaasha xal loogu helo. Waxay marka ay muujiyeen runtii lahaansho, martigelin iyo wanaag badan oo soo dhoweyn u sameeyeen. Taana waan uga mahadcelinay. Marka guud ahaan safarkii maanta muftigan nooga yimid European Union-ka intaas ku saabsanaa si fiican uu noogu soo dhameeyay.